ayaa wanaagsanaan lahayd. Tan labaad iyadana sidoo kale waxaa mararka qaar soo noqotay in laysku qabsado canshuurta intee laga qaada ay gobolka Banaadir iyo lahaanshihiisii sidee loo kala yahay. Dee ayaan dhahayd waxaan arkayay gabdho yaryar oo TikTok wax iskale loo xirxiraayay gobolka Banaadir yaa leh. Dee haddiiba mudanayaasha ay ka hadlayaan gobolka Banaadir anaa iskale ay leeyihiin, maxaa gabdhahaas yar iyo wiilashaas yaryar laga rabaa? Halkaanayba baasha ka hadlaysan tahay. Markaana waxaan leeyahay arrintaasna gobolka Banaadir waa caasimadii ummaddan, waa astaan qaran, waa meel Soomaaliya oo dhan ay wada joogto, kuna filan laguna mateli karo. Marka waxaas leeyahay waa lagu kala badnaan karaa, laga yaabo sida horey loo sheegay waa lagu soo kala horeyn karaa, laakiin lama kala laha. Marka taas aynu qaadano mudanayaal, gobolkaani caasimaddan way nagu filan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna way u wada baahan tahay caasimad iyadaa u baahan. Marka taasaan ka dhihi lahaa. Haddaan u soo galo qodobka laga hadlayo waa canshuurta. Cabashooyin baa jiray idaacadaha iyo media aan kala socnay, mudaharaadyo sidoo kale socday. Markaad dhegaysato kuma aadnayn arrintaas. Dadka Soomaaliyeed ganacsatada inay diidayeen canshuur, inay diidayeen ma ahayn waxay ka hadlayeen. Waxay ka hadlayeen waxay tahay caqabado kaloo haysto oo ganacsigooda iyo isu socodkooda iyo dhibaatooyin waddooyinkii ka haystay ahayd, laakiin ma ahayn bulshada Soomaaliyeed kuwa diidan inay canshuur ay bixiyaan oo dowladdooda canshuur ay ku bixiyaan. Uma malaynaya inay wanaagsan tahay mudane intuu halkaas soo istaaga inuu bulshada Soomaaliyeed iyo annagaba noo sheega canshuur in la qaado haq ma aha, waana baadil in la dhahaa, arrin lama wanaagsano. Dowlad kuma dhisnaan karta canshuur la'aan. Waddankayna waxaan la soconaa 77% miisaaniyadda aan maanta halkan ku fadhino oo dowladda lagu maamulo waa taakulo oo adduunku nagu taakuleeyo. Taakuladaas waa canshuur bixiyaal oo muwaadiniin waddamadooda intay ka soo qaadeen ayna siinayaan, ilaa inta in la eg lana siin karaa. Marka 77% miyaynu wanaagsanayn inaan isku filnaan gaarno mashaaraadkeeni iyo mashaarici iyo hadda ilaan hadda waxaa lala tacaalay waa mashaaraadkee waddankan horumar dhismo u baahan yahay. Haydaanan canshuur la bixin sida waddankan dib ugu dhismaya, siday dowladnimadeenu ku soo noqon kartaa, ku adkaan kartaa? Mudanayaal, golaha aan ku jirin hadda aan ku shirsanahay waa deeq ay nagu deeqday dowlad ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Kuraasta aan ku fadhino waa deeq ay nagu deeqday dowlad Soomaaliya, dowlad saaxiibna ah Soomaaliya. Ilaa inta in la ku socon karnaa sidaas, kursi iyo miis iyo hoolal la noo dhisay inaan ku dhex jirno, ilaa inta in la eg oy bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ku sii socon kartaa? Waxaan isleeyahay waxaa la gaaray xilligan ka gudbi lahayn heerka noocaas ah, maalin ilaba lagama gudbi karo. Laakiin inaan dib isugu filnaano mushaaraadkeena aan bixino, waxaad la socotiin dib horeynta socota ciidanka xoogga dalka ciidamada qalabka sida tiradooda inta in la eg ay korortay. Waxay u baahan yihiin miisaaniyad Soomaaliyeed, dadka ay difaacayaan waa Soomaali. Markaani waxaan aaminsanahay canshuurtu waa jiritaanka dowladnimaday kow ka tahay, la'aanteedna maba socon karta. Mudanayaasheena qaar ka mid a waxaan ognahay waddamo horumaray bay ka yimaadeen mishaaraadkooda 50% canshuur baa ay ku bixiyaan, halkaana waxay ku diidan yihiin 50%. Waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeedna arrintaas inaan dhegahooda u sheegno ma wanaagsano, inaan innaga isu sheegnona ma wanaagsano. Haddiiba waddamadii iyo aan tagnay aan ku bixinayna 50%, 50%, 30%, 50%-na waddankeena aan u quuri weyn, waxaan isleeyahay ma aha fikir wanaagsan fikirkaas. Canshuurtu muhiimaddu ay leedahay qof kastaa fahmi kara. Wasiirka wuu sharxay oo maalin dhaweyd wuxuu ku sheegay 1984 in 50% dowladii xilligaas ay soo dejisay, in siyaabo kale ay ku baxaysay, laakiin hadda la wanaajiyey. Ani marka waxaan qabaa dowladda inaan ku ammaano, ku dhiirigelino, ku garab istaagno in waddankan canshuurta la bixiyo, dowladnimadana ay ku tiirsanaato dhaqaale iyo canshuur ay muwaadiniinteeda ay bixiyeen ay ku socdaan. Waa inaan awoodnaa inaan bixin karno ciidamadeena mushaaraadkooda, waa inaan awoodnaa iskuulladii, isbitaallada inaan bixin karno.